xisbiga mucaaradka wadani waxa uu tacsi qaran u dirayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo shacabkeeda. Xisbiga wadani isaga oo ka hadlaya afka taageerayaasha gobollada Soomaaliland iyo kuwa dalka dibaddiisa joogaba waxa uu tacsi tiraayaan lehla wadaagaya dowladda federaalka Itoobiya iyo shacabkeeda, isagoo ka tacsiyadeynaya dadkii ku naf waayey shilka diyaaradeed ee saaka ka dhacay hawada sare ee u dhexaysa labada dal ee Itoobiya iyo Kenya, iyadoo ahaan ay damaqday geerida dadka saarnaa diyaarad iyo burburkii soo gaadhay diyaaradda Ethiopian Airlines. Xisbiga wadan waxa uu aaminsan yahay in dowladda Itoobiya iyo shacabkeedu yihiin dad saaxiibo dhowla ah qaranka Soomaaliland, yahayna dalka ugu xuduudka dhow qaranka Soomaaliland kana dhexeeyaan cilaaqaad siyaasi ah, dhaqaale iyo welinimo mid bulsho. Dhib kasta oo ku timaada ay muhiim tahay in lala wadaago damqashadeeda. Xisbi ahaana waxaanu aaminsanahay in dalka Itoobiya iyo shacabkiisu yihiin kuwa daneeya danaha Soomaaliland iyo dowladnimada Soomaaliland. Si gaar ahaana waxaanu ixtiraam weyn u haynaa shacabka Itoobiya, waxaanu tacsi tiraanya leh u dirnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhibaatada dhiilada leh ku dhacday shucuubta Itoobiya, dowladda Itoobiya iyo shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ba. Ugu dambeyntiina waxa uu xisbiga mucaaradka wadani uu baaqayaa xukuumadda Soomaaliland inay soo hubiso dad muwaadiniin ee Soomaaliland inay ku jiraan iyo in kale shilka diyaaradeed ee saaka dhacay. Waxaanu ku soo xirnaa war saxaafadeedkaasi uu soo saaray xisbiga mucaaradka wadani afhayeenka xisbigaasi Barkha Jaamac Batoon. Suhaib Shafee, Maxamed Star TV, Hargeysa.